madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ku soo xiray kulan looga hadlayay horumarinta magaalada Kismaayo isla markaana ay ka qayb galeen wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya wariyaha Kismaayo Maxamed Saal Umar Gacma Dheere ayaa warbixintaas inoo soo diray shirkan oo muddo laba bari ah ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ka soo qayb galay dawladda federaalka ee Soomaaliya Bangiga Adduunka iyo maamulka Jubbaland madaxweyne ku xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Saydaadan ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay shirkan iyo qodobada looga hadlay intii uu ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay noo keenay mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munisipiyada ama dawladaha hoose Kismaayo mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno dabcan taas oo deganaashaha iyo ammaanka ay ku mutaysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo waxaa shirka qayb ka ahaa wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan kubadda xaqeegay taallaa mar hadday beesha caalamka iyo dawladda dhexe Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan meelmariyaan sida awgeed dadka reer Jubbaland dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan hadday noqon lahayd xagga nadaafadda hadday noqon lahayd xagga biyo-mareennada hadday noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono hadday noqon lahayd xagga nalalka iyo biyaha waa mashruuc qaybo fara badan oo aan u baahanahay runtii taabanayo marka taa inaan ka mari dhalinno waxay ku imaan kartaa iskaashi annaga iyo bulshada oo isku duuban ka fog masuqmaasuqa ka fog danaha khaaska ah inaan oo isku duuban inaan meelmarino mashruucaas waan rajaynayaa waana ka codsanaynaa inay shacabkana naga gacan siiyaan annagana ilaahay nagu guuleeyo si guul ah ayuu shirkan noogu dhammaaday waxaan magacaabi doonaa tiimka dhinaceenna hawshaas kala shaqayn lahaa World Bank iyo wasaaradaha heer federaal mashruucan haddii uu fulo wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociisa oo lagu tayeynaya nidaamka dawladaha hoose ee maamulka Jubbaland asagoona wax weyn ka tari doona habka dawliga ahi Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere idaacadu wa telefisyon SBC magaalada Kismaayo.